فيد ونعكسن صاحب يلا هلكن و سيتي اف ام وات كدغي سنسان اونلاين كبره بلشده يو برتان انترنت كله نهاية سيتي اف ام سومالي دوت كوم وهبين احد اي سي هو ينيسو اسنين ايا سوق ليسا تاريخ دو حي كو بيغنتا اي سدح لباتن كبش سديداد سند لباتن لباتن قدوم دا برامج كاد كو دغيس دونتان وحا كمن دقونيا سي هيا حلك رئيس الوزراء دلكا oo muqdisho shir ku gudoomiyay wasaaradda beeraha Soomaaliland oo eedeen u jeedisay mucaaradka Djibouti wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan magaalada Baydhabo ugu qoobatay bulshada ku dhaqan dowlad goboleedkaasi gar ahaan gobolka Bay madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi gudiga amniga gobolka Bari oo kulan ku yeeshay gobolkaasi barnaamijka yana idin kugu haynaa qodobadaasi waxaan ugu soo korro oo ay ka mid yihiin halka ay marayaan fatahaadi wabiga Shabeelle ee degmada Afgooye waxaana ay Umar Yuusuf Maxamed danka farsamada heekal ayaa ka qaabeynaya markale iyo caawa iyo Soomaaliya aynu ku bilaabnay si haya xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Khadar ayaa waxa uu kulan la qaatay gudiga gaadiidka dalka waxa kulankaas ka qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyasha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah gudiga gaadiidka xamuulka ee degmada Muqdisho kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyaha wasiirka gaadiidka taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka qaada ee degmada siyaasiyaha wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in go'aanada lagu gaaray kulanka ay ugu muhiimsanayeen in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta degmada ay ka galayaan si looga baaqsado ciriiriga badan ee ay ku hayaan wadooyinka magaalada Muqdisho shir inoo gudoomiyay ra'iisul wasaaraha shirkaas waxa kale oo ka soo qayb galay taliyaha booliska iyo taliyaha traffic-ada dhamaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado number 2 baabuurti oo ku soo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aad u tirabatay alxamdulillah xilligii coronavirus uu jiray ayaa waxa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyay raashinka yimaada taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wada taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa amniga baabuurta loo xasilin lahaa loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa arrintaasna go'aanno ayaa laga gaaray go'aanadeena hadda ayaan fulintooda insha Allah ta'ala aan galeyna waxa kale oo dib u bilaabeyna insha Allah ta'ala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi laheen oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeyna insha Allah ta'ala baabuurta waaweyn waxaan u sameeyneynaa meel holding areas oo inta ay dekedda ka galayaan xamuulkooda ay ka soo qaadayaan jidadka ahayn oo lagu sii hayo haddii Ilaahay ka raali noqdo iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekedda marka ay alaabta ka soo degto baabuurku uu galo isla markii inuu ka soo qaato uu soo baxo serviskooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama waxa qalabka wax raro ay yar yihiin sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballanay hadda haddii Ilaahay ka raali noqdo gudi ayaa loo saaray gudigaasna laba maalin gudahood haddii Ilaahay ka raali noqdo in ay talo bixin degdeg ah ay ku keenaan laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waa isla go'aaminay galabteena bilaabanayso waa wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya markan Puntland hadii aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedkaasi mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan la qaatay golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi kulanka inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga dowlad goboleedkaasi iyadoona kulanka markii uu soo dhamaaday kadib uu ka warbixiyay Jaamac Dabraani afayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi waxaa kulan muhiim ah oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland
madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane axmed cilmi cismaan karaash iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah. Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah ee golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan laysugu yimaado. Tan iyo markii bilowmay xanuunka COVID-19, madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dowliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waqtigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinaya xanuunkaasi oo looga hortegayo, haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Dani waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay dhuuse mareeb, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi, iyo shaqooyinka wanaagsan ee dowliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog wareysi guud ahaantiisba, waxaana uu kusoo dhammaaday. Waa fayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Ku-xigeenka xeerariyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xareed oo shir jiraayeed ku qabtay magaalada Garoowe ayaa sheegay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan shaqaalaha UN-ka ee aan bixin canshuuraha markaasi ku waajibtay. Arrintaas ayaana timid kadib markii wasaaradda maaliyadda ay xeerlaalinta u soo gudbisay dacwad ku aadan shaqaalahaas. Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland waxaa soo gaaray qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga. Qoraalka isaga oo xafiiska xeerlaalinta guud loo soo gudbiyey waxay wasaaradda maaliyadda ku codsanaysay dhaqaajinkiis canshuur diidayaal ah. Waxaa canshuurtii ku waajibtay mushaarka shaqaalaha UN-ka diiday shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha UN-ka. Tirada xafiiska xeerlaalinta guud hadda loo soo gudbiyey waa 140 qof oo ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee UN-ka. Haddaba shaqaalahaas mushaarkooda ay ku waajibtay canshuurta diiday inay bixiyaan iyo kuwa kale oo weli aan la soo gudbin, xafiiska xeerlaalinta wuxuu u dirayaa fariin ah in ay bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda si waafaqsan xeerarka wasaaradda maaliyadda. Laga bilaabo maanta ilaa iyo 27-ka Agoosto waa fariin xafiiska xeerlaalinta guud uu u diraya canshuur diidaya. Canshuur diidayaasha waxaan u sheegayaa markay canshuurta diidaan, halkaasi waxaa ka dhalanaya dacwooyin ciqaab ah. Kow, waa amar diido madaxda sare ee dowladda. Labo, waxay la kulmi doonaan ciqaabaha ah ganaax iyagoo canshuurtii bixiya iyo ganaax. Haddii ganaaxa ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalinta markuu maxkamadda horgeeyo ganaaxa isagana maxkamadda ay ku xukunto, haddii ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalintu wuxuu codsan doonaa ganaaxa isaga in xabsi loogu bedelo. Xabsi haddii loogu bedelana waxay waayi doonaan xuquuqdoodii shaqaalanimo. Haddaba inta aynan xabsi gelin ama aan lagu ganaaxin, waxaa lagaa doonayaa canshuurtii kugu waajibtay inaad bixisid. Waana shaqaalaha UN-ka
waxaan kaloo fariin guuda u dirayaa dhammaan canshuur dirayaasha nooc kastoo ay yihiin, waa dembi, waa dowladi ma jirto, dowladna canshuur la'aan waxba ma dhaqaajin karto. Qofkii canshuur diidana wuxuu la mid yahay qof burburiyey, inkiray, diiday dowladnimada muqadaska ee Puntland. Haddaba muwaadin wuxuu xafiiska xeerlaantu ku faraya, maaha codsi, ku faraya in aad bixisaan canshuuraha idinku waajibay. Haddii la bixin waayo, waxaa ka dhalanayo dacwooyin ciqaaba. Dacwooyinka ciqaabtana xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku dhaqaajin doonaa sifo qaanuuneed, maxkamad baana horgeyn doonaa. Halkaana waxaa lagala kulmi doonaa ganaaxyo iyo xabsiyo. Aad baa u mahadsantahay. Waa xeerlaaliye ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Xareed. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ee lasla soo garanay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Online-ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad si toos ah nooga maqlaysaan. Guddiga gurmadka fatahadaha ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in howlo biyo-hakin ah ay ka bilaabaan deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qooqani oo qiyaasi 22 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah injineerka wada howlaha ugu muhiimsan ee lagu sameynayo biyo-xireenkaasi ayaa ka warbixiyey. Dhanka kalena, guddiga gurmadka fatahadaha Beledweyne ayaa ka warramay. Ugu dambeyn, duqa magaalada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin ayaa waxa ay sheegtay in howlahan ay yihiin howlo muhiim ah, horena loo sii wadi doono. Waxaan joognaa Qooqane, jidka jayga oo taqriiban 22 kilomitir u jira magaalada Beledweyne dhinaca waqooyi. Waa feyskii saddexaad, qaybtii saddexaad oo insha Allah waan rabnay inaan ka hirgelino halkan. Jidkan Qooqane, qaybta aan dayactirkan ku samaynayno, waxaa la dhisay 1982. intaa kadib wax dayactira ma helin. Waxa hadda aan samaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, jidkeenaan kor u qaadno nus mitir ilaa hal mitir, meelihii uu ka burburayna aad looga buuxiyo jidkaas oo gebigiisba aan kor u qaadayno. Muhiimadda jidkaasna waxay tahay iyada uu ka qayb qaadan doono in beeralayda ay ka faa'iidaysan doono iyo dadka deegaanka. Marka labaadna, magaalada uu ka hakin doono biyaha fatahada ee kaga yimaada dhanka waqooyi, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka shaqada ugu muhiimsan waa in uu biyaha saakiyo muddo 15 maalmood ilaa 20 maalmood hadduu Ilaah yiraahdo. Niman guddigii fatahaato aqoon yahano, dhallinyaro, maayarka degmada Beledweyne, injineero, gurmad fara badan reer Hiiraana, waxaan ku daahfuraynaa in laga xiro biyahaas guurtiga ahay Qooqano jayga ahay oo dhacay oo baaba'ay. Intii helikili waa la soo xiray. Sida ay sheegeen, maanta waxaan joognaa Qooqane, waa qaybtii saddexaad oo shaqa aan ka qabanayno. Maanta inaan daah furno, kolley guddigu warbixintiisii waa dhammaystay. Aniguna ugu dambeyn waxaan rabay inaan maaragtay u mahad celiyo dadka nagala soo qayb galay. Wadada jayga ahayd oo 5 kilomitir wabiga iyo ilaa iyo laamiga isku xirto, anigoo ku hadlaya magaca guddiga fatahaada gobolka Hiiraan ee halkaanu saaka, waxaan u nimid in la daah furo. Inkastoo shaqooyin yar isbuucan ay ka socdeen, maanta shaqadii ugu weyneed oo ugu muhiimsanaad lagu bilaabayo in magaalada biyaha lagaga hakiyo. Ma ahaynka biyo xireen, laakiin waa biyo hakin. Kale un u mahad celinayaa guddiga sharafta badan oo hawshan ku howlan. Maanta waxaan joognaa Qooqane. Runtii waxaa guddiga waxaa la rabaa in la sameeyo 5 kilomitir oo wabigii ilaa maarata dhagaxa intuu dhexaysa. Dadku waxaa moodaa magaalada jooga injineeriin inay wada noqdeen ay fahmeen maaragtay in mar walba lagu hadaaqi jiray haddii magaalada biyaheeda bannaanka lagu hayn lahaa. Ugu yaraan meesha haddii 20 maalin ay biyaha celiso, wabiga bil ka badan biyaha ma hayo. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan baaq u diro. Xaaji Cismaan iyo tiimkiisa waxay mudan yihiin qof kasta inay u duceyso. Maaha social media qof in lagu dacaayadeeyo mudan ma aha, sababtoo waxaan ku hurudnaa waa tiimkaas. Haddaysan ayagu bilaabin inay bannaanka soo aadaan oo biyaha xiraan,
oy dhaxanta u bareeraan oy hoolahoodii annagu aan wada haysano qaasku u ahay baqaaradoodii iyo soo xiraan xafiisyadoodii waxaan leeyahay ma mudno waa mahadsantii wax ka badan waa mas-uuliyiintii maanta kormeere deegaanka waqooyi xiga ee lagu magacaabo qooqani koonfur galbeed wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi waxa ay kulan u qabatay bulshada ku dhaqan dowlad goboleedkaasi gaar ahaan magaalada baydhabo kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi haddaba qaar ka mid ah bulshada halkaasi ka soo qayb gashay iyo culimaawdiinkii ayaa ka hadlay kulan lagu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan magaalada baydhabo ayaa ka dhacay xarunta gobolka bay ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaana kulanka ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed cabduqaadir cali axmed oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka halista ah ee covid sagaal iyo toban cudur markasa jaro kora ka nafsiisa ay haneenagada kora ilaahay kumaan gale laakiin nadaafada markasta silisinku wacjilay waliba waa maadaama dadkii waalidiintii macalimiintii dugsiyadii dadkii kaamlidaradii dadkii bulshadii deegaankii iyo qaybo shishalgeysaatiin taas marka ma muhiim waato ini markas laisla ogaada caafimaadka meeka jaray nadaafada wasaaradda ma intaeganta markasta ini daawo la siiy meeku feelahaa ka hortag waleerow daawo ma ku feela ilaa ummato dhan hob cudurku dhihi daawo ma laga helo haddana cudurkan corona virus waleeraa sababe oo ilmo aragta eh sheybaar lailka arag kor sheybaar kasan aan hayna haddana daawo ma leh qaar ka mid ah culimaawdiinkii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna bulshada la wadaagay fariin wacyigelina dhanka hoba mar la arg hoob dhahaargaado mar la arg hoob yaan arday dhahaargaada nadaafadiis waaba jarta tan walaaga kale nindhimin ido iyo dacaamka oo dacaam kale isgalaw iyo hanas isku ilaalinoy ardayda nadaafada ka dadaalnoy diinta kumid ata nadaafada diinta ya kumid ata ardayda tan may lahre almaciddatu baytu daayu cuntada oo iska dardaraw dhibashaynaas laftintiye marka daasa inis dardarmaan ulma kale oo ya oo dambooyas insha allahu may inis dardarmaan watawasaw bil haq watawasaw bi sabr unu dad muslim ba waana dad daaiman abadan yaani ilahay in kiirinaada fadaayo ilahay raadijay weydiya waana xaqay inis dardarno is wacyi gelin waldiintana na faraasu walaagi oo arday dadaal ah oo ardayna alwi qayatu khayru min ilaaja lahayn dhursuug oo sheekh adan dhab ka sheena ku dhursata iyo sheekh madii ilo ko daaway bushuul ko daaway may corona ada ku dhursata toob ilaahay ku dhuro dhursame laakin dhursu shireedi aad taaso horna marka baaw la in baa kun firaru la in firartu min almauti aw alqatli wida la tumata ila dadlam hukumay dilaka hukumay marka kulo nafsiga ay qatil mootirtin ilaahay moodni hukumarta ogaanin hatan da kasta mudli hukumni waqti look of safadin soo ogaayna adyaan taga marhalaw wasiirka beeraha ee Soomaaliland waxa uu eedeen u jeediyay mucaaradka dalka Djibouti oo uu ku sheegay in ay faafiyeen warar been abuur ah waxa uu sheegay wasiirka in ay arin ay faafiyeen mucaaradka ay ku tilmaameen in dhul Soomaaliland laga leeyahay ay qayb ka siisay Djibouti Cabdiraxiis Cabdiraxmaan Hassan ayaa haya wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa ka hadlay waraaqad la sheegay inay ku qoran tahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Djibouti in la siiyo dhul ku yaala deegaanada Soomaaliland wuxuuna sheegay wasiirka in waraaqadaasi ay qoreen dad uu sheegay inay yihiin mucaaradka dalka Djibouti warqad ku qoran wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland horuntii aan ku aragnay iyadoo Facebook wareegaysa warqadaas oo runtii halkan aan gacanta ku hayo warqadaas waxa ku taariikhaysan tahay 12kii bishii 2aad 2020ka waxaan ku saxeexan Dr. Maxamed Aw Daahir oo markaa saaxiisna ku yaala inuu xilligaas ugu saaxay warqada oo runtii waxana lagu eedeenaya wasiirka waxbarashada ee dalka Djibouti Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo la leeyahay dhulka isaga ibsiyay taariikhda magaca waa cajiib ah oo aad liyaa runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay 12kii bishii 2aad 2020ka 12kii bishii 2aad 2020kana dee wasaaradda aniga ka wasiiraha
dr maxamed daahir wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeruhu wuxuu xilkii ku wareejiyey 2017 xilligii uu xukuumadda soo dhisay madaxweyne muuse bixi ku guuleystay doorashada ayuu xilka wasaaradda aniga ugu wareejiyey marka wuxuu kasii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu kasii maqan yahay warqadana waxay ku saexantay sida aad arkaysaan waaba 2020 bishii muxuu ahaaye 2020 waa isla sanadkan aynu ku jirnaa marka runtaa waxay tusaysaa in warqadaas tahay been abuur lagu dhalan habaabinayo shacabka reer jabuuti sidaad ogtiinna waddanka jabuuti iyo jamhuuriyadda somaliland waa 2 waddan oo walaalaan waa 2 waddan oo jaara waa 2 waddan oo ka dhexeeyo xidhiir dulaameysi oo qayb oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo xidhiir muxuu xuduudeed oo isku socod ay labada shacabdii dad walaalayihiin labada dowladdada walaalayihiin aad iyo aad baan ugu xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa leegay ka sheegaan weliba dad isku sheegay inay mucaaridku yihiin jabuuti marka waxaan oan lahaa mucaaridnimada waxay u baahan tahay qofku inuu tababarto tababar badan bay mucaaridnimadu u baahan tahay haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo shacabka jabuuti qayb ka mid mucaaridnimo doonayaan de mucaaridnimadu waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto midda kale markaad dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto lafteed waxay kaaga baahan tahay waxa aad sheegaysa inuu noqdaan wax shacabka ay ka dhegeystaan oo xaqiiqda ku salaysan si ay shacabku ku dhegeystaan wax runtaa la sheegaa laakiin haddaad tiraahdo warqada labada ee soo baxday 2020 ayuu wasiir maxamed daahir ku sheegay dr maxamed daahir ku seexay ayaa tiraahdo de waa been aad u weyn weeye marka runtii waxaan uga digaynaa maxay dadka waxa ku kacay inay xaqiiqashadana ka daayaan madaxdooda inay dowladnimadoodana ilaasadaan in hadday wax mucaadayaan wax run usoo bandhigaan hadday wax run waayaan ay waxaa soo bandhigaan laakiin dowladda somaliland iyo dowladda jabuuti waxa iyo wax ku dhumidna wax ka qaadmayso waa 2 dal walaalaa waxaan ka raali gelinayaa runtii wasiirka waxbarashada ee dalka jabuuti mustafa maxamed maxamuud waxaan ka raali gelinayaa warqadda runtii wasaaradda beeraha ku qoran magaceega maanta mas-uuliyaddeeda aanu hayo raali gelin maan ka siinayaa cabdicasiis cabdiraxmaan xasan muqalima qalbi ayaa city magaalada muqdisho aada baad u mahadsantahay cabdicasiis guddiga ammaanka ee gobolka bari waxay kulamo la qaateen qaar ka mid ah golaha amniga ee dowlad goboleedka puntland gaar ahaana gobolka bari cabdiraxmaan timaacadde ayaa eegaya kulan looga hadlayay amniga gobolka bari ayaa lagu qabtay magaalada boosaaso ee xarunta gobolkaasi waxaana kulanka kadib waxyaabihii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka gobolka bari waxa uuna sheegay in waxyaabihii shirka looga hadlay ay ka qayb ahaayeen sidii loo yareen lahaa dhaca iyo weliba kufsiga oo mararka qaar halkaasi ka dhaca waxaan isugu nimay shirka golaha amniga ee gobolka bari waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka 6 degmo ee gobolka bari degmada boosaaso degmada isku shuban degmada qandala degmada carmo degmada ufayn iyo degmada balidhidin 6 guddoomiye degmo iyo 6 taliye saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka xafiiska gobolka halkaas ayaana shirku galnay waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka bari mudane cabdisamed yuusuf maxamed waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo waxaan go-aan ku gaaray oo shirka ka soo baxay dhowr arrimood 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas 5 qodobba shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka 1 xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah qodobka 2 wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka qodobka 3 xoojinta la dagaalanka kufsiga maandooriyaha iyo dhalinyarada falalka amni darrada ku howlan qodobka 4 dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka la dagaalanka ama dabargoyntaba dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufka xaalufinta deegaanka qodobka 5 dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay maadaama degmooyinku
ay ka cawdeen qaarkood. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid, Timcade, Muqaliye Maqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho. Aad baad umaasaday Cabdiraxmaan. Qaybii ugu dambeeyay barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal guudahana waa inaga intaas. Waxaan ahaa Cumar Yuusuf Maxamed, soo jeediyaha iyo soo saaraha barnaamijka. Dhanka farsamada, saaxiibkay Cabdicasiis Xasan Cabdiraxmaan Haykal ayaa ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana, isma dhaafno.